labada aayadoodba macnaha iyo muraadka u weyn ee ku jira waxa weeye gaal bakhti oo dhintay in loo duceeya ma bannaana, in xabaashiisa laysdul taago oo la xusaa ma bannaana. Innakana waxaa Hargeysa ka dhacday gaaladii Ingiriiska ee la yidhi dagaalkii labaad ee adduunka la laayay, kuwa bakhtigoodii horeba Ilaahay u naaray cadaabka aakhirana u sugayeen karaamada lahayn ilan waa kufaare, ayaa xabaalahoodii inta la tegay la yidhi waa la xusayaa. Gaaladu waaba gaalo, waxaase ka muruga badan dad muslimiinihi inay qayb ka noqdaan xuskaa la xusayo gaalo beri hore bakhtidoo Ilaahay u naaro ahlu naar ah. Walaalayaal, waxa diinteennu ay caddaysay gaal in la xuso iyo in loo duceeyo iyo in xabaashiisa laysdul taago midnaba bannaano waa xaaraan. Xuska xabaalaha gaaladu waa xaaraan. Gaaladu iyagu waa gaalo, laakiin waddan Islaam oo tawxiid ka taagan yahay laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah inay shicaarkooda ka muujiyaan iyo astaamaha diintooda ayaa ayaan dara ah, oo mucatabka ama saliibka isku tallaabta karooska ee sanamkooda ah ay caabudayaan ilaahay kayrkii ee ay u sujuudayaan markay arkaan. Kaasi inuu ka taagnaado waddan Islaam oo la muujiya waa muxaram, waayo waa waddan Islaam oo ay ka taagan tahay laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah. Labadaa shicaar isma garab taagnaan karaan, saliibka iyo mucatabka iyo tawxiidka rabbi ee laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullah. Waxaa waajib ku ah markaa ummadda Islaamka horta waddankooda inay ka ilaashadaan wax alla waxa gaalada astaan iyo calaamad iyo khasaayisu ah, oon calaamadaha diinta gaalada laga muujin waddanka Islaamka si aan daayartu ugu dagmin. Madaxda ayaana xilkooda iyo waajibkooda tahay inay dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaaliyaan wixii diinta aan ku bannaanayna ay ka horjoogsadaan oo aanay dadka u fasixin. Gaal iyo muslim toona halkan in dembi ay ku sameeyaan waxaan diin ahayn, dowladdii waajib ku tahay inay dadka ka ilaaliso. Dadkana waxa waajib ku ah ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mujtamaca kale ha noqdaan ama waxgarad kale iyo culimo ha noqdaan, war ruux walowba diintaada ilaasho. Maanta waa la isku soo badheedho, waa la dhiiran yahoo, waxba la kala qarsan maayo. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaaisha lagu wada xidhiidho. Haddaynu odhan jirray boqolkiiba boqol Soomaali waa muslimiin, maanta waxay maraynaa dhalinyar la garanayo inay ilxaadka iyo gaalnimada ay Facebook-ga kaga doodaan Ilaahayba ma jiro. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ku Hargeysa jooga inuu mulxidnimo iyo gaalnimo ku doodo ayaynu gaadhnay. Wani walowba diintaada ilaasho oo diintaada ku faraaday, wixii diintaada waxyeelayana ka digtoonow oo ha fudaydsan, waayo maanta waa adduunya berrina waa aakhiro. Madax iyo mijaba, caruur iyo ciroole yar iyo weyn, waxay noo dana diinteenna inaynu daryeello, aynaan iska dayicin. Walaalayaal, dhacdada maalintaa dhaweyd ee 15-kii bishan dhacday waa arrin naxdin iyo murugo iyo warwar badan leh. Waa arrin haddaynaan ka digtoonaan waxyaabo kaloo badan aynu arki doono, laakiin inagu waajibinaysa madax iyo mijaba inaynu soo jeedsano, inu bal hadda dareenkeenna soo jeedino, oo diinteennan muxammadiyahee qiimaha iyo sharafka iyo ciziga leh aynu ku tuntuunsanno oo aynaan iska dayicin. Ibnul Qayyim calayhi raxmatullah waxa uu ku yidhi Ighaathatu Lahfaanka mujalladka koowaad safxada 379 wuxuu ku yidhi, waxa uu yidhi nahaa can itashabuhi biahli lkitaab wa gayrihim min alkufaari fii mawaadica kaiira لأن الموافقة الباطنة ذريعة لأن المشابهة الظاهرة ذريعة إلى الموافقة الباطنة فإنه إذا أشبه الهدي الهدي أشبه القلب القلب. وعلي شيخ الإسلام ابن القيم عليه رحمة الله إلى هاي وحو الريبو ينودي دي ميلب وكتاب كيسا كم إذا أهل كتاب كإن ليس كشبه ولي ينودي دي يقال ذا كلبا waayo muwaafaqada in muuqaalka guud iyo daahirka inoo muuqda laga waafaqo gaaladu waxay sabab u noqonaysaa baatinka iyo qalbigana in laga waafaqo.
waayo kor iyo kal way wada socdaan oo ma kala socdaan. Wuxuu sheekhu yidhi, haddii markaa muuqaalku muuqaalka uu shabaho, qalbiguna qalbiga ayuu shabihi. Qalfoofka sare iyo jirkaaga iyo qalbiga hoose way wada socdaan. Haddaad gaalkii isku ekaysiiso maalinba siduu u labisay aad u labisato, marka dambe wuxuu samaynayaa adoo samaynayaad arki, marka dambe wuxuu caqiidaysnaa adoo ictiqaadiyaad arki. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu riddaa ee ha fudaydsan. Walaalayaal, waajib waxay nagu ah markaas inaynu diinteenna ilaashanno, inaynu gaalada ku khilaafno kor iyo hoos labadaba, oo dhaqamadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo caqiidadooda iyo xusaskooda iyo ciidahooga iyo dabaaldegyadooda oo dhan inaynu ka beri noqonno, inu bannaanka uga baxno oo aynaanu dhowaanaynu ka dheeraanno. Laakiin maanta muslimiinta waxaa halkaa dhigay markii laysku milmay gaal iyo muslim ee la kala sooci waayey, markii caqiidatul walaa walbaraa ay daciiftay, yaa sokeeya ayaa sacadawa la kala garan waayey, ee gaalkiina loo kala dheereeyey walaalkaagiina aad hangool faraara la ku qabatay, markaasaynu cadowgeen u jabnay oo nin walba halkiisa waraabuhu ku cunay. Muslimiintuna maanta fadhiga haddaanay fadhi kale uga noqon, oonay sharafta diintooda dib u eegin, oonay hoos ugu soo noqon, oonay gaalo iyo qudhunkeed ka beri noqon, oonay bannaanka uga bixin, dulliga maanta haysta ku ka daran baa u soo hoyanoo hanti u ah. Haddayse soo noqdaan oy diintooda u soo noqdaan, ilaahay wuu cizaynayaa kuwii ka horreeyaba sida uu cizeeyey.